walaalo codsiga rabay inaa ku gudbiyo walaalo waxaa rabay fartuun inaa noo soo celisid insha allah insha allah haye maxaa kale su-aal kale ma haysaa ma intaasaa muhiim intaasaa musoo galaba may horta dadka waxaa ka dhadhacsan ma taqaanaa hal midaa kuu sheegaya hadda marwaadna inaa ka hadla ma rabo fortuna horta anigi fortuna xumaana wadax taallo waa gabar walaasi ah waa gabar nolola soo dhex martay laba caruuroo qurux badan aan noo joogto mar walbana waa iska warhaynaa waa isla xiriirnaa marka intaas wax sii dheer haddii calafkuu dhammaaday calafka lamasoo qalbsi karo lamasoo qasbi karo lamasoo celin karo mogta xushmad iyo karaamo intaan u haayo in ka badan iyadoo ii haysaa marka xumaan meesha maba taallaba calafkun baa dhammaaday keliya fahmaysaa waxaa iska jecel lahaa un ma aragta caruurtaas aabood hooyado inay sii midaysnaadaan maya horta caruurtaas weligood aniga aabahebaaboodaahanaa weligood inta adduunku nool yihi aniga aabahooda ahay iyadana hooyadood waata inta adduunku nool sameey marka mar ay naga suulayaan ama aniga aan ka weynaanay aan dhahay micnaha waa waan leexiye ma jirto anaa idin ka jecel caruurteeda aniga mar walba micnaha la hadlo saas waay laakiin waxay sii qurux badan taha marka taqaana in la midaysan yaabote ya inaad sii midaysnaataana kasii fiican mogta sii ay ka fiicanta ada aabo fiicanaad tahay aabo oo maaragta wanaagsanaad ay la muuqataa waynaad kaa muuqataa laakiin in micnaha saas sii dhawaansho hooyadii aabo markay sii midaysan yihiina kasii fiican macnaha ilaahay subxaana watacaalaana laba qof ilaahay idiin sii qoro maaragtay laakiin waxa lama qasbi karo laba qof oo kala tegey maanaga adin ku horeeya maanaga kugu horeeya maya aniga mala yaabane dadka ani oo ma aragta fadada ku jiro xataa commenti ma qoro laakiin anaa iska jeclaysad inaa life kugu soo galo si toos aan kugu sheego macnaha anaa iska jeclaysaaan jeclaa in cabiir iyo yariistaka way wanaagsan tahay inaa weydiisid anigana kaaga jawaabo way wanaagsan tahay laakiinse midda aniga kusoo koobayba jawaabo dhan oo kusoo koobayba calafkii baa dhammaaday laakiin fartuun waa walaashay xubsimo iyo karaamayga mudan tahay waa ilmeyga hooyadood nololaa lasoo dhex martay weligeedna wayna dhex taali doontaa inay ilmahaas joogaan marka hubka dhiga weligey taageera ku ahaa intaa adii fortuun wada joogteen ilaa ay hadda maasha allah sidoo kale cabiir gabadhaa gabar oo ku faca haysta mata iyadana cabiir kusabi markaasoo waxoo dhaayeno heer fortuun habi ma ka keentaa lida marka waxaa yar cidda saada jeclahay inkastoo hadda oo ilaahay kala waday isha allah waxaarijiy war xalaal ma garanaysaa jireen qaarna waxay dhahdaan haa qaarna maya mas-uuliyiinta garana inta haa dhahday intaan garanayn usheeg dugatsigaga dhaqaan uka baxay marka hawshaashaada waa ilaahay ka baqa waa kalaam cadiim ilaahay ka baqa waa wax aad u weyn meesha ugu dambeysa lagaaga soo qabta weye ya inan baa kusoo weydiisaysiin kara miyaata aniga soomaha single ah ha ma qoraalka iga soo weydiinaysaa hooyada iga soo doono hooyada joogtan iga soo doono usheeg ma firi walaalwaa fursatu dahabiya ka gaadh hooyada haddee u imaanayso diyaar waay diyaar waayo wiilka laakin hadde aniga imaanayso waa lalaabaa gelinaa laablaab wareejinaa lalaaba gelinaynaa utag maamada utag maamada usoo sheeg lambarkeeda mise abayaan dhaa anaga abayaan dhaa reko furadanahay abaayada iska ilaali abaayada waa ka xanaaqaynaa naag dhan abaya reko furanaa de lahjadina maka guuri karne
السلام عليكم. وعليكم السلام. أنت فتاح وانك سلام ولا؟ أنت سلام بنتي عبد السلام. عافية أنا ما شاء الله أنت فتاح وقول حسن الله سلام يا. هاي أدور وفر حسن هاي إن كل هالله ما أنت ما شاء الله. ما أنت هذا. أبغى كنت أجرى فنتي. إلهي أكو شرفة أكو كرامة يا. هرجيسان هذا صو سلام يا. أي هذا معان بالي هذا نهري الوقوي ناي. ها كس حلو كسماية ملك سلوق راس ما أدرك معان كده وحلا جرا حلو حلو كسماية ده حلو كسماية. ما يهرب حلو. إيش أمي تقول لي حلو ده أو مرا لوجو. ما يدو أنت ها. إلا ما عندك بقول صنع ما لكرنا حلو ده ماشي ولا فرنتها بقول صنع عمل فرنتها سي ليش هيك ويجو أنت هنيك. ما شاء. بسم الله هاي نبعد لها والله هذا كورا ليكين كودي هذا كورا ليكين حلوة ما شاء الله هذا معناته بيت هذا كذا هذا قفيف وطهي كو حمرة خلاص ولصة قلو مع لصة حتى نيروبي والوكريا حلوة ستر عمل حق الوكريا نيروبي يضنا حلو موغي نعرف ما كان ina meel sare ka gaaraan jecelahay asxaabtaada igu sheeg horta ina meel sare gaarsiyaan horta falo gareeyo jecelahay ma dadkan ma aragtay markay ciyaarayaan marka dadku ciyaarayaan game koo kale waxa jira wax dir ma dir karo oo waqtigi baan ay gaarin ma aanan garaneyn dawaka horta maani reere game ciyaar ma ahi oo game far badan ma garanayo dhanka game koo lagu dhaamaa ana waxaan waqaanaa ina video soo dhigo oo inta soo galo toban daqiiqo aan live ku jiro aan ka baxay bas aan aqaanaa wax game la dirayay iyo waxa ma aqaan wallahi dad halkan ku jira bal noo sharaxay qofkii aqaan farta soo tagaan soo qabtaan noo sharaxaan iyaga badan ba masha Allah wanaagow ku galaa ku salaamay ah ma ka saayantaas iyada rabta inuu dirto
وعليكم السلام دقن سيطان ايه عن ولا الله كوفي عن حالة دكورن وفينا ما شاء الله ايه ورنا دقن سيطان ما شاء الله وقو عن الحمد لله ايه حقيقة سؤال ليسا قبل وعين السلام عن انا باي ايه ورنا كيف قادنا وفي عنا ولا ما شاء الله ما شاء الله حقيقة سؤال رموسا حقيقة سؤال رموسا مقدش عدي مقدش مقدش عكس هذا نيت أذين نيت صار نيت كصباح إصبرت قبل إصبرت ما شاء الله ما سود ويني ولا سود بعده أنا سود ويني لأن أنت سود يعني أنت كلام مرت كتير تعيا هذا يعني كنا مريك من سود تهريبي يعني إن شاء الله تهريبي دربي ولا حرة دربي لقيب ولا حرة والله بس سيد الشيء جاي بس. أوه ده كسرتني أنا ما جزء كسرتني. لا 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 هبي كسرت.
لايف.